waan oo wanaagsan dhamaan walaalaha qalbiga meel kasto aad joogtaan soo dhawaada yaan idin leenahay waa mar kale iyo muqaal cusub waxaan rajaynayaa in adigoo nabad iyo caafimaad qaba muqaalkan uu kusoo gaaray haddii aad aragtay like saar si meel fog uu u gaaro inaad sii sheer garaysana waan rajaynayaa hadduu eeba ka raalli noqdo oo gruubyada aad sii dhigto si dad badan oo soomaaliyeed oo arrintan aan ka warqabin ay u gaarto maanta waxaan kasoo hadlay arrintii ku saabsaneyd raafka ka socda lascaanood oo ah dhul soomaaliyeed dhulkii dad badan oo gabeennimada soomaaliya ka qayb qaatay ay kasoo jeedeen dhul taariikh fog leh dhul ay ku nool yihiin dad xadaarad leh laakiin siyaasadda wejiga waa ay beddeli kartaa sheekada hadda aan idin wado waa sheeko aad iyo aad u xanuun badan oo ay soo shaac bixisay raafka iyo barakicinta laga wado lascaanood lascaanood hooyo caruurteeda oday waayeel ah wiilkeeda ganacsade wadaad qof kastaa waa lasoo barakiciyey burtinle ayaa lagu soo shubay si wanaagsan ayaa loo soo dhoweeyey dadkii laakiin dhacdadan waa dhacdo xanuun badan aabba soomaaliyeed iyo islaantiisii ama sawjadiisii ayaa walwal meel la fadhiya waxayna leeyihiin annaga dhibkana haysto raafka ama barakicinta oo keliya ma aha aabbahan soomaaliyeed wiilkiisa ayaa wuxuu jeclaaday gabar reer somalilan ah waxaana uu yahay isagu nin kasoo jeeda koonfurta isaga iyo xaaskiisaba marka waxaa dhacday in lagu qasbo in wiilka iyo gabadha ay kala haraan sida odayga sheekadiisa aan ka aragnay kadibna gabadhii intay lacag qaadatay ayay aaday walaasheed oo garowa degan meesha dhacdadu ay ka dhacday waa lascaanood lascaanood maadaama gabadhii ay kasoo tagtay garowa ay tagtay odaygii baa la qabtay iyo wiilkiisii wiilku waa la xiray waxaa lagu yiri ilaa iyo gabadha ay timaado wiilka lama sii daynayo odaygii gabadhii buu soo raadiyey wuxuu soo aaday dhinacyo garowa leeg waa la afduubay intuusan soo gaarin halkii lagu jardilay waa la bahdilay wax kastaa oo bini aadannimada ka baxsan ayaana lagu sameeyey oo ilmadii ayaa kasoo qubatay aabbahan soomaaliyeed dadkuna la yaab iyo fajac iyo amakaag ayay ku noqotay runtii in somalilan maanta ay falkan oo kala sameyso dad badan ayay la yaab ku noqotay dhul soomaaliyeed in howl noocan oo kale ah ay ka dhici karto aniga ma aaminsaneyn adiguna ma aaminsaneyn caruurteennana ma aaminsaneyn mana aamini doonaan laakiin waxaa ka dhacay sool lascaanood waa wax aad iyo aad marna loola yaabo marna waxa lagu tilmaamo la garan la-yahay bal aynu daawano aabbahan soomaaliyeed ee ilintu ay ka dhammaatay ee loo silcinayo wiilkaaga muxuu u jeclaaday gabar reer somalilan ah wiilkiisii waa xiran yahay wuxuu leeyahay war somalilan iyo wax kale aan uga baahanahay ma lahane wiilkayga bis igu soo sima aan daawano reerkani waa reer ka mid a beelaha ka yimi koonfurta soomaaliya waxay sheeganayaan tacaddi iyo dulmi aada u badan iyagoo sheegay inay diyaar yihiin maanta inay ka baxaan gobolka sool khaasatan degmadiisa lascaanood laakiin sheegay in laga haysto wiil ay dhaleen sababo la xidhiira dulmi lagu sameeyey mid ka mid a uu ku sameeyey faamilida dega gobolka sool iyaga ayaynu ka wareysan doonaa sida ay wax u dhaceen iyaga ayaa noogu warami doonaa magacaygu waa yaasiin xaasin maxamed waxaan joogaa lascaanood waxaan lagu sameeyey dil dhibaatooyin wiilna uu iga xiran yahay afduub waa lagu dhacay anniga iyo ciyaalkaygu waa nala afduub wiilkay inay soo diyaar waa meesha anaga diyaar umi inaan sii joogo
أنا بعند يا رو فضل الصومال لو عن كعصنا ويلكين يسوديس بس وحكى لكم رو يا رياح يستصون عيا الله هيستويل كذا ويلكيه خبير بارواي استني هذا يعني رضى عن شكله وخبير ويلكيه يقبر بوضع شكستين الله عك وسي جودي وارد كده صدع ويبحثي ها هات جودي واحد تكتبرو ولا شيء أو جرو كيان ويلكيه ولا حري أنا قال لي ويل جودي رادي جود رادي تذا نو هاي أنا قال إياه لو ويل كلو أنت عليه وأنا لا أفضل وأنا لسه جد دري يبتوين فربنا لو قسمي وأنا جد ما الشرعي أنا قال إنه ضاد لهاي ويل كي جاب حليري رومان ويو حبس بلا حكم أيا لقيلي حدر أنا قد دعوة دي ساي أرن طالع وقرت منه أو أرن تيسي أو كسو ورجل سيد إذا أو محكمة ده أن كان سو واحد من الله اللي هو يستنجرين دبتوين فربنا طالع عن سكر وحاسة كم إذا وشكين ويانو وحاس وحر ويا حرب ويا وحاس أنا قالوا ويا صمام لما حكى عسنا ويل كي بس نسيس وحكى الكاميرا هنا بحالنا دي أروى وأي غلط ما تبس من فضلك إسلام لما دي جبته ويل كي يسود داي بس وحكى لي ذي كاميرا فأنا سنتي وأفعل يا إناد مروق دريمي سيد إن قشوع عاد قشوع سنتهاي ودرين كاغو إسبدلي وح بدن أو اللياب أو اللياب أو اللياب أي عجرة رنتي عيد الصوماليات ويليغيت صدن صنو الصومالي إزدقاليس كورنو إزدقالي جرت الصومالي قف والبا ميش أودونو أيو دول الصوماليات كدقاي قف والبا ميش أودونو أيو دول الصوماليات كدقاي ما أنتو كونفور صد دقالك ما سعلان ما أنت مل الله لميش عندونا ندقي كره ما أقصد دكتي إصابتي أقصد دكتي قف كده كرمله كرد قال كرتا أو دقي كرتا قريت جدًا كرتا ولو كلا بدنيها ما قالوا إنك واسح لكن لوك سوماليات غير هبل أو بس أنت دقيا قف ده كرمله رنتي وح كده علاس عنات وحين نقدين وح معجزة wax odayaashii dhaqanka iyo wax garadkii la rabay inay ka hadlaan ay ka gaabsadeen waxay noqotay wax laga yaabin yahay ilaa hadda waxay tahay sababta waxaadana la yaab leh oo soo baxay goor dhow in xukuumadda Soomaaliland mid ka mid ah la taliyaasha madaxweynaha madaxweyne Muuse Biixi uu hadal la yaab leh yiri kaasi oo taariikhda gali doona baal madoon lagu qori doono xukuumadda Soomaaliland ma aqbalayso إن لاس عانوت مقدشا نقطو أي يري لطالية مدحوين موسى بيح أولي يحيو أي شخصي قاس هدبا محاكا سوكر داي حالة دا وحاكا سوكر داي هو يوين كمي داكوي لغاسو بركعيي لاس عانوت أياكو أمالي دوليتك غال كعيو سايورادا قاراتك أركي كرتان وعرورتي لو أمالي دمركا قارن ويفوشين ويفولتي iyo hooyo umuleysan waa dareemi kartaa culayska ay leedahay iyo xanuunka ay leedahay arintan arin ciyaar ma ahan arintan arin ma aha indhaha laga qabsan karo dadka ka hadlay waxaa ka mid ah Ibrahim Reyte oo ka tirsanaa baarlamaankii hore ee Soomaaliland muddooyinkii ugu dambeeyayna shaqo u joogay Muqdisho ayaa waxaa isaguna wararku ay tilmaamayaan in lagu xiray hargeysa kadib markii uu soo laabtay Soomaaliland haddii aad rabtiin aqoonsi oo dal aad noqonaysaan safiirkii hore ee Soomaali u qabilsanaan jiray Mareykanka maalin raato wuxuu yiri Soomaaliland waxaan iraadinaysaa ictiraafka kama jiro Mareykan kama jiro Ingiriis kama jiro jigjiga ma yaalo Itoobiya ma yaalo hargeysa ma yaalo ictiraafku wuxuu yaalaa magaalada Muqdisho magaalada Muqdisho ayuu ictiraafkiina yaalaa dadka Soomaalidu way wada dhasheen waa dad aan kala go'in ebalba siyaasiyiin ayaa ka dhex faa'iideysanayay Soomaaliland inay dhisanto qof diidan malaha Soomaaliland inay barwaaqo noqoto qof diidan malaha Soomaali weyn in la kala jaro laakiin dadku dhan way diidan yihiin xitaa reer Soomaaliland hadii aftimaanta loo qaado dad badan ayaa diidaya in maanta qof Soomaaliyeed oo jooga dhulkiisii la yiraahdo waa lagu tarxiilaa waddan ay ka dhacday lagama soo sheegin adduunka Soomaaliland arintan waxay ku noqotay boog madow
رئيس الوزراء يهرى الصومالية عمر عبد الرشيد استجو أرنتن كهذا ليوح ويري سياسة هذا الصومالي الآن أي وح كربته وأنش حمدي يقول لي ده سياسة أي وقاضي والصومالي الآن رنتي إلهي أيان أوي ديني نعجود أهمبا أمد الصوماليات إن دباته وكذا القاضي إن سياسيين الصوماليات وفهنسيو من لماذا أمد إن dadka ka danaha gaarka ah u adeegay ilaahay umada uu ka qabto shacabka laga soo raafay laas aanood dhulkoodii ay yimaadeen shalna dhulkooda ay joogeen si sharaf iyo karaamo leh ayaa lagu soo dhaweeyay aan u wada gurmano xaq aan ka wada hadalno muqaalkana si share gareysa ayaan rajaynayaa garoobiyada ku share garey si qof walba xaqiiqda uu ogaado qof walba inuu xaqiiqda ogaado wili odayaashi dhaqanka waa laga warsugayaa gola deegan niman sheeganayaan arkay oo laascaano dhahay anaga waan soo dhaweeyna in dadkan la raafo wixii ku soo kordha halkan aan kala socodsiin doona muqaalka like saar si share garee qaybta commentiga fikirkaaga saliimka noogu reeb.